مناسبة تاني او هاي ميتها بر لوغو سو حلية انكا بدن صدح بقولو اسكري او كتر سنعي دا مدى بدى بنتلان اي مقع عوضا لوصو قابية بي ان بي اف اي واحكا سو قيب غالي وصيركا كلوميستيقا اي خيرات كبدى بنتلان ماملكا قبل كباري تلسكا اي دا مدى بدى بنتلان اي قار كمي دا سراكيشي تغبر كفولينيسي تغبري دا اي دا مدى تنوحا فولين اي دولد دا اماراتك عربتا وحينا نقونا ايان دفع ay dawladda imaaraadka carabtu u tababarto maamulka Puntland intii uu tababarku socday waxa ciidamada qalin jabinaya ay munaasabada ku soo bandhigeen waxyaabaha ay barteen muddadii uu tababarku u socday gudoomiyaha gobolka Bari Yusuf Maxamed Waais dhado oo munaasabada ka hadlay waxa ugu baaqay ciidamada tababarka loo soo xiray in ay sharciga dhowraan ayna si dhab ah uga qayb qaataan sugidda nabadgelyada Puntland taliyaha ciidamada badda Puntland Cabdirsaq Xaaji Faarax waxa uu dawladda imaaraadka carabta uga mahadceliyay tababarida dufcada 8aad ee ciidamada badda Puntland waxana uu sheegay in dawladda imaaraadka carabta ay ka filayaan wax qabadyo fara badan oo ay ka fuliyaan gudaha Puntland Cabdirsaq Xaaji Faarax taliyaha ciidamada badda Puntland waxa uu sidoo kale ciidamada kula dardaarmay in ay fuliyaan waajibaadka loo idmaday wasiirka kaloomaysiga ee kheyraadka badda Puntland Cabdiraxmaan Kulmiye oo gabagabadii munaasabadda soo xiray waxa uu hambalyo iyo bogaadin u diray ciidamada tababarka dhameystay waxana uu sheegay inay rajaynayaan in ciidamadanu ay wax badan ka qaban doonaan sugidda ammaanka badda Puntland oo muddooyinkii ugu dambeeyay dhibaatooyin fara badan ay ka taagnaayeen waxaan kaloo aan u hambalyeynayaa ama bogaadinayaa ciidanka maanta ay ka soo baxay tababarka kan waan leeyahay nasiib baad yeelateen tababarkaana wuxuu idaan fici doonaa waqti dheer waxaan rajayn doonaa qaar idin ka midihii inay saraakiil u dalla'aan oo ay qabtaan hoggaanka ciidanka badda waqtigaad haddii rabinba la gaaro ciidanka BNBF-tu runtii aada iyo aada wuxuu ugu jiraa ka qayb qaadashada difaaca dalka hadday noqon lahayd mid berri iyo hadday noqon lahayd mid bad intaba ciidamadan oo ka mid noqon doona ciidamada ilaalada badda Puntland ee magacooda loo soo gaabiyo BNBF waxaa tababarkooda uu ku soo beegmayaa iyadoo dhibaatooyin fara badan oo shariifku uu ka mid yahay ay muddooyinkii ugu dambeeyay ka taagnaayeen badda Puntland iyo kuwa Soomaaliyaba Shucayb Shakeeye Somali Cable TV magaalada Boosaaso